الله هون حريسته مرحوم عبد الله فارح شامع عبد الله صو فريسته وها تليه عيدا كنبت قليده ودوين كقبل كتقدر وقيريو دي صدو كي جين وري ألبكون يسيده دي طبان قرها بين نماء يدو قيري دا مرحوم كاسي وصوبي شيل قاري وكد عاي قارهان وددو دحيسه تهل عقال يو ورشد بيها اسحا صحو اي مقال دا برعو يسوكو مركاسي عبر عيي شيل لبق قاري واسكو دعاي اهديانو انتاسي كغي من نقاب كو شيل kaas uu dhacay waxa uu ku dhashay deegaanka Ballimirowle oo ka tirsan degmada Burco sanadkii 1904 waxaanu marxuumku waxbarashada Maxamed Quraanka ka bilaabay magaalada Burco waa bi Faarax Jaamac waqtigaasi aha sarkaal ciidan marxuum Cabdullaahi Faarax Jaamac soo fariistay markii uu Quraanka dhameystay waxa uu waxbarashada dugsigii hoose ka bilaabay isla magaalada Burco isagoo markuu dhameystay dugsiga hoosena uu wareegay dhinaca dugsiga toobarka ciidanka ee Mandheer halkaas oo ku dhameystay waxbarashadiisa dugsiga sare iyo aqoonta ciidanka isla dugsiga Simandheera ee toobarka ciidamada isagoo halkaas ku soo bartay waxyaalay kamid yihiin aqoonta taarka ama raadiyaha iyo sidoo kale baarista ciidanka shaqadiisa koowaad waxa uu ka bilaabay magaalada Las Anod sanadkii 1986 isagoo noqday tarwalihii degmada Las Anod sanadkii 1987 isagoo noqday tarwalihii degmada Las Anod sidoo kale waxa uu goobjoog u ahaa Allaha uu naxariistay markii la dilay Raysal Wasaarihii Soomaaliya ee xilligaasi marxuum Cabdirashiid Cali Sharmaake ee lagu khaarijiyay magaalada Las Anod xilligaasi uu ahaa taalwalihii soo tabinayay warka dilka Raysal Wasaaraha maadaama aanu jirin xilligaasi telefoon lagu wada hadlo marxuum Cabdullaahi soo fariistay waxa uu noloshiisa dhan ku qaatay oo shaqeynta bulshada isagoo ahaa sarkaal ciidan oo shaqooyin kala duwan ka soo qabtay deegaanada Soomaaliland dawladda Soomaaliya waxa uu ka gaaray dhinaca darajada laba xarig leh isagoo ka soo shaqeeyay Las Anod Taleex Balidiig Buuhoole Oodweyne Xaaji Saalax Laan Mulaaxo Gudubi iyo meelo kale oo badan 1980-kii waxaa loo soo wareejiyay gobolka Togdheer isagoo ahaa mas'uulka goobaha ciidanka booliisku ay isugu diraan taarka iyadoo 1980-kiina loo beddelay laanta ilaalada cashuuraha ee gobolka Sanaag ilaa waqtigii laga soo gaaray gabagabadii dawladdii Siyaad Barre 1919-kii ilaa 1966-kii waxaa uu qabtay taliyeyaasha saldhigyada Berbera iyo Boorama sidoo kalena gobolka Gabeel waxa uu ka noqday taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha ee waqtigaasi 2011-kii waxaa loo magacaabay xeer ilaalinta gobolka Saaxil oo uu joogay muddo 8 sano intii ka dambeysay waxa uu ahaa marxuum Cabdullaahi Faarax soo fariistay taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee gobolada Saaxil iyo Togdheer oo loo kala beddelay waxaana marxuumku caan ku ahaa daacad iyo cadaalad oo si niyad sami ah ugu shaqeyn jiray bulshada Soomaaliland iyo bulshooyinkii waqtiyadii hore u soo maamuli jiray isagoo u adeegsan jiray sharciga marxuum Cabdullaahi Faarax Jaamac soo fariistay waxa sharaxaad ka bixinaya aqoontay u lahaayeen saraakiisha booliiska ee gobolka Togdheer ay soo wada shaqeeyeen anigu haddaan ka warramo taariikhda intii aanu iska naqanay inkastoo aan haynin taariikhdiisii oo dhameystiran inta aan ka hayaa ayaan jecelay maanta inaan halkan ka soo gudbiyo Cabdullaahi Faarax Jaamac wuxuu ahaa dhalinyaradii ugu horreysay ee Boos Brigade ka gashay Madheera ee halka tababaradii booliiska kusoo qaadatay muddo dheer kadibna wuxuu ka mid noqday ciidanka booliiska taariikhdi ma haya ilaa 1946 meel aan qiyaasta aan ku qiyaasi karo ayuu ciidanka booliiska ka mid noqday wuxuu ku abtirsadaa ciidanka booliiska muddo dheer baanu soo ahaa Cabdullaahi anigu intaan ka aqaano Cabdullaahi wuxuu ahaa nin daacada oo akhlaaq wanaagsan oo ku sifooba sarkaalnimo muddadaan ugu isna qaanay waxa ka mid ahayd meel uu ka soo shaqeeyay isagoo dekedda Berbera haysta oo laanta ilaalinta cashuuraha ee financial guards-ka loo yaqaan oo haysta waan ogaa waxa kale oo ogaa mar uu ma taqaanay laanta traffic-ka Berbera haystay waxa kale oo ogaa inuu ka ma taqaanay ka shaqeyn jiray marna uu ahaa xeer ilaaliyaha ama taqaanay qareenka maxkamadda ciidanka ee difaaca askarta dambiga loo haysto ee ciidanka qaranka waxa kale oo ogaa inuu ma taqaanay midana aanu halkan uu ka shaqeeyay muddo 3 sanoad ilaa dhowr sanoad ilaa 7-6 sanoodna wuxuu ka shaqeynayay Burco oo ka ahaa taliyaha laanta nabadgelyada wadooyinka Cabdullaahi muddadan wada shaqeynayna wuxuu ku soo faabay nin aad hawlkar ah
isagoo waliba uu xanuun ka muuqdo oo xanuunka dhikarka iyo macaankaba uu hayay wuxuu ahaa nin mar walba u taagan shaqadiisa taasina waxa cadeynaysa maalintii uu dambeysay ee ay ma taqaanay shilkan ku dhacay isagoo shaqo gacanta ku hayay ayuu ku dhacay abdullahi waxa kale oo inta aan aad ugu sii majeertaan bidhaahda ma taqaanay waan xaba intii aan anigu halkan joogay waxa uu dhameystay jaamacadda golis oo ka qaaday shahaadada diblomada oo noqday ardaygii ugu sareeyay mataqaanay jaamacaddaasi golis waxaana shahaadadiisii gudoonsiiyay madaxweynaheenni hore jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Maxamuud Siilaanyo ayaa gacanta ka geliyay wuxuu ahaa nin dadaal badan wuxuu ahaa nin mataqaanay lafdhabarta booliska ah wuxuu ahaa mataqaanay aakhirna waxaan leenahay Ilaahay jannadi ha ka waraabiyo waxaan ka sheekeynayaa marxuumkii dhintay taliye taraafikada gobolka Togoleer Burco Cabdullaahi Faarax Jaamac Mire ayaan ka sheekeynayaa Cabdullaahi Faarax labadiida aabe waxa ahay labadaas kulo booliska ah waxaanu ku dhalanay leenka booliska Burco labadayduba aabayasheen waxay ahay booliska maxamed quraanka waxaan ka wada bilownay isaga inkastoo iga horeeyay macalin loon jiray macalin jilaal oo leenka booliska quraanka noogu dhigi jiray kabacdi suux u galay boosbureerka bbd madheera oo iga horeeyay laayi wixii ka dambeeyey dee 73-dii isagoo 69 buu ka baxay ana 73 baan kasoo baxay waxaan ahayn dee labaas kulo booliiska ku wada shaqeeya tarwalyaal baan ahayn anigu 97-kii baa laiga bedelo leygeeyey traafika xale 80-kii baa laiga bedelo traafikada laygeeyey isagu tarwal ahaa 84-kii baan maleynaya 85-kii waxayd maan maleynaya labada mid iyo isagana isgarsiinta laga bedelo loo bedelo turbataariyada mid amba gobolka xeergaabo ilaa iyo 2019-kiina dibaba wada shaqeynayna waxaanu joognay gobolladan isna wuxuu joogay mar xeer halanka ahaa meesha la yidhaahdo saaxil berbera anugu markii dambena 2009-kiina waxaa la ii bedelay berbera berberan wada joognay waa kasoo wada shaqeynay halkana waan iskugu nimi waa ideelaa intuu dee ka geeriyoonay waxaan wada joognay halkana u kala sarreynay isna u taliya iyo aanuguna ku xigeen waxaa ilaayo yaraantayadii iyo ilaayo maanta dee meel unba ku wada noolay labadayada aabe laba askaro booliiska labadayada hooyo laba islaamadoo dee iyagoo dee sa booliiska unbaana inta noloshayda dee jirtay bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilaahi rabbil caalamiin marka hore cabdullaahi sidaa taliya qaybtu sheegay cabdicali xayid waxaan leenaa horta marka hore insha allahu allah u naxariisto ducuu inaga mudan yahay ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto ilaahayna waxaanu weydiisanaynaa insha allahu bidillahi kariim in maaragtay eheladiisiina samriyo imaana ilaahay ka siiyo isagana jannatul firdowsa ilaahay ka waraabiyo dhammaanteenna samriyo imaan ilaahay naga wada siiyo wuxuu ahaa nin qaaliya oo sidaa taliya qaybtu sheegay cabdicali xayid howlkara oo xilkasa oo madaala ah anagu muddo imanka 10 sannadood ku luulow aan maaragtay waqtiyo yar aanu kala baqnaano laakiin marba isku soo noqonayn oo wada shaqaynayn runtii wuxuu ahaa nin hawsha macnaha qof intuu mas-uul noqon karo mas-uula buu ahaa waa qof akhlaaqdiisu maaragtay ilaahay hagaajiyey dabeecadiisa iyo dadnimadiisa waa daacad howlkara buu ahaa runtii cid baan adduunyada loo daynay markaa anigu intaan ka qiimay waa intaas بسم الله الرحمن الرحيم أنا أقول عبد الله صفريستي وحن برتاي 90 95 وحن أقول كودا الشغيل لأن بدقلي
بيتوه تاريخ الكل شقيني وحو أرت مرك هراء إلهي وحين قبر ينسى ثلاياش شقي إن كنا دي فردوس إلهي إلا كودونك الجليو إلهي ساتن قبر ما توه إن جم مديح إن ندعى إنه قويس كي وكبحي يقرن كي وكبحي يعيدك بلوس كنا إلهي سمر إيمان صادق هاي نقصي وحوحا نوناكسن وناكسن وقنعن اقددك وشرع لك الرقم وآن عدنا كعبا قدك عبطة ما نركي جري شغار موضك اللي ونصوب هذا الشيخين إنبادن وقتي قرأ ودي ميلا ودي بلوس كادية قروا البدلاء وقتي تنبيه ونغضي تراف كدنا إن بدن بانو أنو عاد بانو سودوينا يعني بانو سعد معرفة وين بانو هين نكاس يروح كسيفوي نقرن نقدر نحسي إن بقولي الوضع متكتاجنا نكاس تير كروقي وها بلسك بكرن تلاقى لقى أحد ليه واحد يروح قعدني سي ساعة تلياش شو هذا سقال كيها بيني ما بكون دعوة يكون أنت شيل باور يد خير دعيسه لحين ترتو أو مقال له ترتا إلى تضامل tan ka fogaan deesa meesho kulimaan arag meesha salaay ku sheegay habeen nimo ayu shaqada garan ka wadi sagalka habeen nimo soo garasan weeyno garan furaan nahaw shaqo taada hadii beedin keedi lahi bilis nimo ku sifoway nin sharci ku sifoway ayu ha waha tiir kala ka dhacay waa biliska dhamaanta waxan عاداس بيلا هو قبره إن جرى سمرية من هين جس يهدين إنه بلوسك ودح ودح نمضى يكون أحسن من جرس أشخاص السديد بق أو أنا أتك عبنا يسا أيار طاي كل رقم الشرعي وأح قف حق إله هي حق بنادك بكون أحسن يوها سنة القدوق إني وما وحاء الدوم أحسن بوحاء waxyaabaha xusida mudan ee marxuum Cabdullaahi Faarax Jaamac soo fariistay lagu xasuusan doono waxa kamid ahaa in wiilkiisa Cabdiqani Cabdullaahi Faarax oo shil gaari ku galay buuxa xafiiskiisa isagoo ku xukumay dambigii uu lahaa sida uu noo sheegay barre Cabdicali oo ahaa baaraha laanta nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Togdheer ahna xogayaasi gaarka ahaa ee marxuumka magacayga waxa la yiraahdaa Axmed Cabdicali oo ku naaneysan barre la yiraahdaa dadku barre Cabdicali bay yaqaanaan waxaan ahay baarihii laanta nabadgelyada wadooyinka aan waxaan meedka nabadgelyada wadooyinka barco ku soo biiray 2013 booliskan waxaan ku soo biiray 2010 halkan waxaan ku soo koobayaa taariikh kooban oo ku saabsan taliyihii laanta nabadgelyada wadooyinka waxaan Cabdullaahi Faarax Jaamac mire oo ha taliyaan soo wada shaqeynaynay muddo kooban muddo dheer oo 5 sano ah hadii aan halkan ku soo koobo taariikh nololeedkiisi waxaan anagu bartay markii Birco loo soo bedelay 2012kii aan waxaanu aanaha xafiis ka tirsan qaybta booliska wallaama kala duwan baan ka shaqeyn jiray aan anigu kaga soo biiray ciidanka aan goodir ciidankii goodir kala oran jiray ciyaartoygii booliska Birco ahaa maalintii 2013 Cabdullaahi Faarax Jaamac isaga ii yeeray ugu waxaan doonayaa inaan xafiiskayga ka shaqeeyo aan ku baro shaqada halkaas aan ka bilaabo shaqadii koobaad Cabdullaahi Faarax Jaamac waxa ku xasuustaa inuu ahaa qof kii koobaad ee baray waayaragnimada ay ka kooda ka tahay baarista booliska horta sida wax loo baaraa waa ka hor intii aanan tababarka aanan gelin ee baarista Cabdullaahi Faarax Jaamac waxyaabuhu baray waxa kamid qodob kasta isagii baastaba waa fadhiyay qodob kasta oo xuseeya xeerka nabadgelyada wadooyinka taasoo lagu eedeeyo eedisana markaa shilka galo Cabdullaahi Faarax Jaamac waxaan ku xasuustaa inuu ahaanin aan calal ku sid lahayn waayo aniga abahayo kaloo ahaa waxaan ku xasuustaa hadal kasta oo igu yiraahdo aad u xumaan yahay yaa duunag yahayba waan qaadan jiray waan ka dhaqaaqi jiray wuxuu sixi jiray khald kasto aan galo
isagoo nagu canaanlinay laakiinse rabo inuu igu toosiyo maadaama shaqada baaristu ay tahay shaqo adag burco shantaa sannadood ee aan la shaqaynayay shilalka ugu culculusay kuwa dhimashada bay ahaayeen ma jiro hal shil oo cabdillaahi faarax jaamac ka baxsaday shil keliya oo taraafikada ka baxsaday lama soo sheegin mid kasta gacantaan ku qaban jirnay cabdillaahi faarax jaamac wuxuu baray qaabka loo qoro waraaqaha protocol horta saa wax loo qoraa waxaa kaloo cabdillaahi faarax jaamac aan ka bartay intii aan joogay xafiiskan taraafikada barco sida hadallada laysugu xidxidho marka aad xafiis ama maxkamad ama mas-uul loo qorayo warqad waxaan ka bartay oo kale uu baray allaahi raxmaan raaximiine sida madaxda amarka looga qaato waxaan ahaa xoghayihiisi khaaska ahaa haddii uu baxayo hadduu meel u baxayo subaxyada qaar markaan arki waayo waxaan dhici jirtay inaan gaaligaya ka haysto aan guriga ka soo qaado maalin kasta oo aan israacno waxaan ka dhexli jiray xikmad maadaama nin weyn ahaa in badan uu kusoo jiray booliska safarkii ugu dambeeyeen wada galnaa wuxuu ahaa safarkiiaan berbera isku raacnay taliyaha iyo taliya xigeenka maxamed yaasiin malow waxa ay labaduba ay aada ii bareen baarista waxaan ka xasuustay cabdillaahi faarax jaamac in uu dadka u fududin jiray dembiga gala ganaax u fududin jiray ka maxkamadda dembiyada ciqaabta uu ka fududin jiray oo qof walba uu wixii karaankiisa uu ku xukumi jiray isagoo aan kala jeclayn ehel cabdillaahi faarax jaamac wuxuu ku xukumay xafiiskan inankiisa oo shil galay oo aan markhaati ka ahayn baastana ka markhaati ahaa uu khaladkii qaatay inankiisa uu inankiisa ku xukumay xafiiska taraafikada oo aan anugu markhaati ka ahaa goobjoogna ka ahaa waxaan kaloo markhaati ka ahaa inuu dadka u sinaa oo uu aanu cidnaba kala jeclayn allah u naxariistay marxuum cabdullaahi faarax jaamac soo fadhiistee waxa uu ifka kaga tegay hal xaas afar wiil iyo laba hablood iyo waxa ay sii dhaleen oo dhammaantoodba noqonaya 28 rood daawadayaal waxaa barnaamijkani gaarka ah idinla socodsiinayay anigoo ah maxamed siciid gaaxnuug dhammaantaygala qayb qaadatay waxaanu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh